من اللي سوه هو يسمى مثلاً أو مثلاً إن دارود من قرب مثلاً سمروا شاك رامسي ساق قرب مثلاً ولقوا سو مالك نقول هالك هذه جروب كله تروح النجا يا إليه ولقوا سو مالو تجمعنا تدران مرة بدو تحسنا وإلا قفت مرك أنا وحنا لا شاكتي مرك عن إيغو هي اللي يخد الصومالية أما الصومالي إيه أما أنت كورس الجمس وحصد حدا الجمس وجمر كونين متشي أدي سلدانا دا سيقل لشي ماخي دي سلدانا دا هو يمحو سلدانا دي هانتانا سلدانا دا ماخي دروشكو مركو يمنا ماخر هو بينا محكمي بغرطوية دا كالي اسبانية المحكم وقوي وحلي الى هذا وقوي او تنحو نبتي هدي بالله اللي قتا وقاد اولي قتانتا وقوي وحلي او اسبار بغرطوية او دا بغرطوية يمبا مراحي يوقو حيايا هورانا داد اسكا دور كايسكي يجلو غرنا حبا مركي في يمنا بوي بيو نغدا وحلي بوي way waan gaarado macaamalatiin markaas suldaamiyo ma balaahay dad marka sababta keenta aanu garan maayo siyaasi buldan inuu mar walba yahay Soomaaliya oo taariikh ahaan inuu yahay anigu meel ka keenay garan ma garan karo hadaan hadeen jildii wax la yiraahdo in Stockholm syndrome ay hadeen jirino baqdin ay mooj ma garan mid kale ma jirto jabhadaha la yiraahdo SN iyo USP USC wax la yiraahdo ma jirin SNF 1924 ban soo xareeyay biyana suuca dadkii soo xareeyay ma SNF halkaas intaha ku gudoomiyeedana waxa lagu meesha la adso yana ma jirin ee waxa jiray SBM kooley oo ina Cumar Gutay iyo USC iyo SN saddexdaasa masuulka ay jeeyay oo dadka Soomaaliyeed u sheegay taasna taariikhdan xukuumad ama daroodka waabeen markii dambe USC yadii waxa la sii waxa soo baxay ee ugu faraha Cabdullaahi Suul soo daayalahan xajiste gulka yimid muddo joogay isaga iyo Abshiraamay isku qabsadeen markaas USB waa shirki wuxuu ka bilowday meesha la yaado meesha la soo dare ka badina Masar Cabdullaahi iyo gan Allahu naxariis markii leey macaale baa raam Saciidi da masaalad tagad macaale baa tab Saciidi halkaas ay ku xaraan xaraaqi iyadoo daarood wax leey dib wax la isugu yimid meesha la yaado ad sababa oo la daarad ku meel aad gabiyo ninkii oo isna USB ah oo markaa aan gudoomiye ahayn laakiin in Cabdi Xaash looga qaaday baa la socday labada liba la socday daarad kale markaas waraaliga ad sababa shir ka dhacay waxa la wasiir daarood aan galo markii nugaal la yimid markii daarood hadana SDF way wada socotay shir daarood ma rabnay SDF taa isku qabsadeedu waa looga raayay Cabdullaahi in Cabdisaaq iyo Jiriir Jiriir Allahu naxariistay markuu yimid SDF maamul guddi hatta wasagali iyo dulbahaanti kuma jirin markii dambe taasi waxa ku qortaa shirki qaahira markii Cabdullaahi iyo Gabiyo iyo ka soo xanaaqeen ninka la yiraahdo Maxamed Abshir Haamaan iyo Ina Xaaj Masalle waxay raaceen qoladii xamarka ahuu absolute taa dadweynaha in haa ci aadanay qoladii haa oo yaan cudana marka waa sa taari siyaasadda waxa rabaa siyaas markay bilaabatayashi salaadiinta baa waxay la tashin Abshir Haamaan iyo Cabdi Saaq Cajus Allahu naxariis ku yaadeen buldan si warsan buldan inoo noqon mayo yaan buldan dhumaati warsan galay aanu samaysan inagoo ka qeynayn banka dhulba la joogo aanu wada hadalay oo aan markii hore ku heshiin inayna Soomaaliland aadan anana aan koonfur aadno oo isboodada ka ilaalino USB iyo SN aanu ka ilaalino iyana waan wada ka mid noqdeen buldan si taana loo baxay taariikh dheer SNF la xukun la taariikh dad siin oo fara badan oo dulbahantay sangeeli iyo majeerteen bay xukun leeyeen ba buldan lagu aasaas aasaaski buldan markay awood sax bad ku heshay awoodi ma u gargaartay daarood su'aashu suugin waatan daarood ma ha oo marha haayo de magaci daarood wada haysan anana way ku xitraanay way ku daba galay mid ba hada ruuxu lahaa waxaan saadar heel waatay anana waxaan ku daba galay buldan baan silbahaydii Cabdullaahi soo qaaday oo qasacanood inta ka badan waxaan leeyahay waxaan leeyahay karaa ma garan karaa siyaasadda inta ka badan waxaan leeyahay intaas oo taariikhdaasi taariikhdaasi waa lagu liibaanay sax dad badan la ku qasay annaga ii sangeli ii waa ku qasay oo dhulkayga horumar kama dhicin dhabooyin laga mas daasad laga ma qaban waa ku qasay qasaaran laga dhacay laakiin hadana federaalkii 2010 shirki ingiriiska walaalahayo muddada daabkeeda haysay dowlad federaal ah idinka federaal keenay Soomaaliland waxa wax loo qeyb xameelood ah sax in aydka lagu helo Puntland Soomaaliland iyo halkaas ay ka bilaabato iyo South oo walow South ku saddex goobood u kala qaybsan taas dulmi badan ba hadana dabarka dhulka iska saar oo sabirka waa de oo gol waxyaabaha anagu aan ku dhaaxo weeye dhaacadnimada inaan qofka haduu aanu aamina aanan ka daba imaano aanu taageero na go ahead intaas oo markaa isku caaw waxay 2010 isku sameeyay way dhamaa federaalkiina waa ke waxa yimi federaal Jubaland Koonfur Galbeed Galmudug Hirshabelle Banaadir SS iyo Soomaal awdalo soo intaas oo federaalkii halkaas ay runa markeena kala qabsan maxaad halkaas ay taaganta maxaad ka rabtaa inaad ka geysato oo intii federaalka aad hooyada oo ay kaga darsan halkaas ay taaganta
halkaas ay taagantahay Soomaaliyeed ila waxaan uga soconaa oo ku jira Soomaaliyeed seeyn u gaari inagoo federaalkii waxyaabaha aynu qofku runta lagu soo dhawaado aan laga leexdo waa tan anigu marka hal talo bal mar walba bayaa waa laga xamaa weliba dhallinyarada reer buban taladaas suxa iyo ragga la mid the times go timekood waa dham dowladdii kacaanka waxay ku soo barteen dowladdii kacaanka wax barteen weliba juxa waa raggii la ay ee la geeyey gargaarada reality ee laga qaaday baa gargaarada la geeyey waxbaa la baray jaamacadda la geliyey qasbee buka wadugu soomaad dadka wax kacaanka wax soo baray haddana ku noqday caasi waxbay duuxina weyga dhallintiina hadda joogidka ee aqoonta leh well graduatedka ah waxbaratay master grad b h d holder ee aqoonta ee ku dhex jira ummadda soomaaliya waxaa rabaa iyo seebaad rabtaan kursigan inaad ku oo madaxweyne ku noqotaan matalada tuubkaasaad rabta madaxweyne ku noqotaan mise tala soomaali weyn waa dhexda kaleedihii tulsi anu talada weydiinaya waa taasaan rabaa marka inaad ka jawaabtaan intaad iska daysaan federaalkan ee hooyada federaal waxaasoonisan waxaan rabaa anigoo idin taageeraya ku taageeraya hankiina taageeraya waan leeyahay laakiin hankiina taageeraya kursigan sidaad ku fuuli lahaydeen iliidkii aqoonta leh ee dhallinyarada ee boqolaalkeed dibaddana joog rabaa kursigan madaxweynahaysad ku aadi lahaydeen inaad caawa taladiis aan idinka dhegeysto idinku wataa waadna mahadsan anaa kaaga jawaabaya wax yar badan baad u hadlay maya galayro horta maad safiirkaysaxmay hal daqiiqa waan baxayaaba hal safiirku waan rabiya rag badan baa horta dooduna waxay ku fiican tahay waxna waa reality waxna waa mal soomaaliya waxyaabo badan halka federaalismka soomaaliya ka jirba sharci haddii la fiir inta kale ku meel gaarbi jubbaland oo kale shuruucdii galmudug may buuli oo markaa reality ka hadlayn dastuurka soomaaliya ku qoran oo qaabku u qoran yahay qaabka laysooranayo mar waxyaabo badan baa ka maqan qaabka loo socdo marka waxa weeye puntland shacabka waxaalinaqaabti gacantaga ka dhacday ha macnaha puntland dhibaato badan baa kasoo dad badan oo centralis abaailso oo dani ugu jirto dalku centralino resorci badan bayna lahayn dekedayna lahayn meela liicay ku jiraan daladaa soomaaliyeedo weyn bay ku badbaadi karaan dhexdeeda dadna waxay u arkaan federaalism marka qofku dantiisana waan kugu soo laabanaya afta waan soo bahalkeenaya waan kugu soo laabanaya so waxaan fiiri waxaan rabaa inaad wadada aadid see inaad gaadhid insha allah bilah walaal khasa maaha in la yaro qofkaaan dhameeyo qof kastoo soomaaliyeed baa madaxweyne noqon kara qof reer puntland shaqsi inuu noqdo madaxweyne khasa maaha jiray barbar norway lagu sheegayay tolkii baa loo diray ninkaa saddex habeen ma seexan arrin khatara ku dhacday saddex habeen buul seexan waayey mara barnaamij baa ku dhacay marka maanta waa lasoo kaxeeyey waala hurdo badan buu galay mar dambe oo aad hadlayseen baan weydiiyey marka wuu ladan yahay insha allah wiigana inuu ka baxa laga yaabaa meesha la yaado norway marka wuu ladan yahay waa si wacan actriinta maraykankuba qaar badan baa waasho galayrow inoo soo kooba dee inama badanna way sugayan gacanta inama badanna hadlin baa jiray anuu realitygan reality qolo kasta danteeda haddii yaasiin wuxuu sheegayay inuu diiday fardhiye oo xamar uu tegay haddaa marka puntlandna ay bosturins oo waddanka ay tiraahdo saddex waxyaabood baa wax loo qayay oo ay isticmaasho baawarkeeda yaa laga xumay walaalkay aan isla soo dhimanay adeynay aan isku ogeyn laba sane inuu maamulku meel gaaraaso issoo dhiso shir hartiyeed laysu yimaado hadduu wixiiba hal habeen intuu bedelay yiri madaxweynaan ahay baarlamaan baan leeya wax oo ismaaciil cumar geello oo dhibku khaatumo ku sameeyey iyo shacabkii la ogaaba uu xaggaa la galay yaan lala yaabin ciid hogaamiyeygaan madaxweyne ka puntlandna kan karo shacabka federaalimka dalka in lagu adkeeyo puntland miisaankii leeda waxaa ku garanaysaa dalka saddex koonfurta iyo puntland maadaama somalilan labadooda waxaynan isla ogolayn kama dhicin galmudug baan wax bedeli karin jubbaland baan bedeli karin hirshabeellan wax bedeli karin reality baa loo puntland iyo dowladda federaalka marka su-aal baa la weydiiyey adiga waxaa layihi dhallinyaradiinan aqoon yahaniinta ahay adigu aad ka mid tahay sidee baad rabtaan inaad soomaali dhay hadalka inaan fahmno puntland taada cidi kuguma haysta waan kusoo gabagabaynaya hadalkaasi dhegeyso ama qaxoonti ha ku noqota soomaali baynu ka hadlaynaa hadda sidee baad adigu rabtaa inaad soomaali wax kaga dhexno xukunka soomaali ku gaadhi way su-aasha waa ka jawaabaya horta xukunka soomaaliyeed ilahay ocal puntlandna gaar uma qolo kalena gaaro laakiin waxaa annaga xukunka weynahaban nagu heshiiyey in dalka loo daayo qaabkii siyaasadda ee federaalid ee awoodsanayd ee ra-iisul wasaaraha xoog baa annaga nooga muhiimsan siciid cabdullaahi danaamijuxa
دولة الصومالي بدحوينا إنه دلكو نظام وإحنا اللي كلاليه هاي وإحنا اللي كلال مركا إنه وحديدنا هاي وأنه هذا قطع غير سنة إذا كان نجا سيدا سعيد عبد الله الدين عيار عياره قمت غير سنة وحنو أجن هاي هدانو كم ذي سنة هاي حلف وأيقون جاميا إن نجارين وأنو ح نجا نجا نحيم مركا يانا تلكو نوقف مع مركان بوستر مفاد وأرجنا ميشان الصعنة وحنو جارو استأجنا وأنو أرجنا بالربان دتك كفائد دونان ولا أرندو أركي حسن حيندابكو بحي وح خلاصي أنا وادا دان اللي يرى أرجنا بطلنا يسهجان فينا صدم كيس مامل كارنور لسرشوين بينو قبتن لقاليه بيدبو هبيين ما كهلك سنكون سوقي بيني وما سنتي أوكي أنا بطلنا إني وناك سنة توارمنا لكن وحلاقة هذي يا ذي إحنا ولا كلية هاي إحنا ولا وري وحلا كلية هاي إن أنا عاديقة وحبنا مريكان مركا واد أكتة هاي استيت أوف أريزونا يو استيت كوجحية اللي هذا إن نيو مكسيكو إسكولا غالما إن إسكول لايف ستاندر كودونا مسينا إن وال إن وحين كود سينين فدرالك مركا قبل هذا إنه كل هور مسينين كنت قاين هذا كله ناي وأنا كلا نقالب بدي إن تاوم تدينكوا ما يستمني مركا دني واترتم لكن وحين كه اللهنا had nidaamkan federaalisimka ah iyo xukunka guud ee Soomaaliyeed balaga hadlayay ee walaal labada nadaad flower ku beelato mid kalena tintin beerto galmada tintin beerato iyada ay u taala taala isku ma haysto marka wad ku ma tan dayabti aan way kamaanay jawaabis waashi aan waxaan siinaynaa safiro in badan isugayay aanu kulli gudlaan buu nagu soo afuufay socdaal wadna soo dhawo bal ku soo af safiro ah garad waan ku salaamay adiga iyo martida kale ee meesha ku cabar wanaagsan aan bahasho laba gabiyay daaqis budlaan qaar ka sheekeynay iyo qaar qabiil ka sheekeynay labadaba way daaray laakiin mowduuca aad dush ku saaran baan ku socorayaa anigu aan iyo hadalkaas dad badan buu wax weeye social media aan ka arkay laakiin qofka binaadanka hor buuliyay ku tan labaad Soomaaliya marbi wixii ka jirtay laba maamul budlaan iyo Soomaaliya waana wax kale oo dhan aan jirin aan marka taa laga yimaado budlaan wuxuu dhistay dawladda federaalka intaas maanta daaqaysa nabad ku daaqaysa maanta magaca ku hadii uu yiri waxa uu aan Soomaaliya oo Soomaaliland budlaan iyo warunti konfur maamul badan ba ka jira laakiin maamul maanta hana qaaday oo la oran karo maamul hebel ma jiro maamul isku filan intaba wixii hoos toogan waxa weeye waa dawladda federaalka nin maanta deegaankiisii 100% konton gacanta ku haya ma jiro nin walba 100% 25 hadii aan kaba yareyn ba gacanta ugu jira magaalada madaxda masarifta waxa weeye waxa loo doontaa fiila Soomaaliya loo doon aan inta sharciiga ee maanta Soomaaliya ka jira iyo farta ku fiiqay oo yiri saddex haasa ka jira maxaan ku jiraa maanta sharciyada haysta ku jira koowa maxay tan kale maamulada aan sharciyada haysan oo waxa weeye hadda deereer walba guriyaha u yaala hadii la doonayo in cid la weydiyo xasan sheekha la yiraahdo kalar nooce ah baan u leenahay dawladda federaalka ama ka tirsanahay magacaanu leenahay waa maxay horta taa la weydiyo isaga aan cid qof wax ka dhigi karaana maanta 2024 doorta ma jiro qof kalar kale ka dhigi karaana ma jiro laakiin 2024 hadii aad aaminsan tahay hebel ba magac ii bixin kara hebel ba kalar kale ii yeeli kara horta waa nasiib darro waxay u dhigantaa inaadan markii horeba aadan meel aan tan labaad aan ku daray wax weeye budlaan iyo reeraha diga tii hal kala saaro budlaan waa maamul dad baan arkayay kala garan waayay budlaan iyo reeraha diga kala garan waayay aan hal kala saaro beeli cid waxba uma hayso ciday maanta maxaan ku jiraa mas'uul ka tahay ama xil u haysa ma jirto maamulkaas budlaan aan wuxuu ka wakiil yahay shacabka budlaan iyo inta hoos timaada ee dastuurka ku qoran cidii dood qabta oo le aan budlaan baa wax naga dhigirtay ama budlaan baa meel nagu dartay waa dood jilicsan markii horaadan meel u socon markii horaadan hadaf lahayn waqti kumaad bixiseen aan suxaa sidan yiri suxaa waxa weeye khaanad i geliyay suxaa waxa weeye maxaan ku jiraa Soomaaliya sida ka dhigay aqliga isku hadlay adu waxa keenta fikir ka duwan xaq waxaad u leedahay inaad tiraahdo suxaa saas u yiri aniguna waxaan qabaa Soomaaliya inaad 9 ka dhigo ama 10 ka dhigo xaq baad u leedahay laakiin maaha inaad kiisi intaad waqti geliso maanta oo dhan falaqayso waxay ka dhigan tahay inaadan waxba uurin karin ee wax lagu uurin karo waxba inaadan uurin karin ee wixii lagu uuriyo aad adigu wax weeye aan sugeysay wax lagu uuriyo waxaan leeyahay war hadalkay ku soo gabagabeynaya war Soomaaliya sharciyada waxa maanta u haysta xasash maanta madaxweynaha aan
عدي دود قبتها أما مامل دونيسة إني لا أقول أما سومالي وكم النقطة إساقة حقولي قرارك لا تشفي بلان باهر تاقيني سعيد باهر تاقيني تشوحا خاند قليي وحاسي هدي أدام سنت هنا أقول تاضو ولي مبس لا مانا قارسيسنا هير أذ مامل نقطة ما وأنا لقيا هل خاند مقيمي شو نقطة لكن ما أنت هذا الكتشوع معقول مية هاي عديك السيدة بعد وارك تاني إن إن أنا وقطي دوت النين غير خاتم النين غير علي السبيح يعني النين قدي لبكي مي إذا سن مهر ممكن يسومالي بقاعدة أنا هذا مالي يضمن وكمين دماء علد كلية ضغطها محوية حتى أنا شرنا البنك هذا واحد ترى أود الاستيد باتشر تاء واحد ترى إن معك ولا ذايس وقوم ما ملكره ومعابن باتشر وأسرعية هيسن عريقة أنا يقول هدا عريقة كومة شيء ده لكن سديعة ترى هذا بحلو صار الغاضب أنا ليه كده ده ولا الوادي بس ترى وكوري بس ترى وكوري رساني واي مملو تمام مملو ترى أو واحد ترى أود الباتشر أو واحد ترى هرش بيلا ترى أو واحد ترى بقلال كون أو مملو باتشر عريقة محاكاة صدح ساري كمسو هذا الغادي شجر داروه اللي معه سبوت ورا دبر ستيتش هيرش بيلا وان ممبر ستيت أو كتر سن فول ممبر ستيت أو كتر سن إن فدرالك ياكو بيمك شرعيات معي العضو اللي يوكا حقوك حقاتك أنا قالها دبرا حتى تكوض الرجل كذا ما وضح حقوق دين هذا العريقة أو سنجلي أو بدنا نشوف هاي استوى تبدنا ما حقوق تردو لك هذا أوكي ورا هيرش بيلا الله بأسي كلا قيب سن هيرش بيلا الله بأسي كلا وحوي أوض البهلك سو تاجد وحوي جذا هلك سو تاجن ومامل دونيسة لكن إنا الأضو حاصرن iska soo dhex taarto oo tiray anaga ii jeed hadda aad igu tiri walaal maaha imaamka oo ma akhir buu waxay doonaysaa war gudmanna kuwaas la mid tahay soo maaha waa okay waxa soo dhamaa ka soo dhixsaaray ma akhirta sadex halka la labood boodayo ee afartan saaro maxaan ku raadaha handicap waxa soo dhamaa ka soo dhixsaaray hadda adiga anigu kuma jeedi waxaan ka hadlay imaamuladaas hadda brankiga ay waxa weeyo guriya yaal yaala reer walba waxa shaqsiyeen oo maamul qoda ka liyaano maaha ina kaliiga ku durayo موضوع أنا صن نقد سوماليا صدق ما مل صدق خانه ما قادة ما قبوا أنا وحن قبى عدي وحنتيني وحصل ميسة إني ميسك الله تما طول تقتهلك ولية عدي وحن دوني سيني وحن دستو طريقة بولية طريقة سهلة نيكي ميركو قرعسن كيس هاي لكن أديكو صدق إذا تني ما قادة أديكي كاجي حسن بوشرة كل اللي دكاجي هديك دوني سيم حسن بوشرة كاجي أدو حقا دكو طلقش أدو ما سن وربل خير بقولك هنا هدا دوسي وربل واهي وحد سمايسا نو أحمد فارحو نو إنه نصو كوبا هذا الكا يعني وحوية هاي نقول دائرة تبدن باستوغية كوبا إن هوس انت هذا الشيء نو سوي دكتو قف مركو هذا هو سوي دكتو نو يا سور يا عبد الخليف يا سور يا نكي لعصب لي عصب لي ما لا سور أنا سور أنا سور كلانا نكي هذا أحمد نكي عبقر انت كوفيات ستا كانت من سوى تاجن لكن انت ريتشوغ ما قرانا يود سكتين دقي سنين مين ما قصر عبد الخليفه عصب له سي عصب له كاس وريال ما لهنا انا واحد من قاري لا انا السؤال اي راقب اي واحد يرو كومنتيا ارتو دود ادا ودغيسناي وا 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 ميل في عن وغاري سين كستم ما قار خوغا وا جيس لوغه بخاي لكن وا ادي وفينت اني هرتو arintan hadeetan oo ka hadlay wasiirka oo ka hadlo arintaha in Soomaaliya saddex mood qabsanta horta kulli waa wax badan oo dadka awl ay ku wareersanaayeen oo ahaay maxaa Puntland jeel lagu leeyahay ee xogaa soo bixisay laakiin su'aashan qaba waxay tahay hadii Puntland ay ba aaminsan tahay wili in saddex loo kala qaybsan yahay Soomaaliland iyo Puntland intan oo hada farqiga u dhaxay kali oo yahay markoo burburka dhacay in Soomaaliland soo dhistay oo soo hormartay Puntland ay ku soo xigsatay kadibna inta federaalkaan hadda dawladda dhexe ay dib u soo dhistay ma fahantay markii gaabku dhaxay inaan waxaan sidaa horta kala horeyntaas waa laakiin wadanka horna dawladdu lahayd oo dawladdii xoganayd dawladda dhexe ahayd tiiga si horeysan waa dawladda laftigeedu dawladda xoganayd ahayna wadanka saana xurriyad u helna dawladda ma noqon marka su'aash jirta waxa ta marka hadiiba macnaha kala horumaritaankaas amal ay ka arkeen janis ah in xogaa wax ku sid bursa kale hitaa maxay u sameey waay maadaama dawladda federaalka ay ka soo hormareen inay at least dhulkan sool iyo sanaagiya dertan dhulka la isku heystay iyo
أليست كالكعيدة حتى أين لما يستبتان وحتى أليست مأمل وينه دور قبل أف شن قبل ليح قبل هستو كدي من الملك دور دفتر لك على السيحة أمكاس أي وذا هذا رؤوما لها ورنمي هو حقنا الشان لن يحك تو أنا لن يحك أما الشان لن هاي أذين كنين تساتهين أليست هلا بعض الليحة أمكاس استام أمل وين وحلوك أنا قيب سلو هذا السؤال ما يشكو جرتوا هاي يعني واحد بدن هذا اللي كي أو أنقبي مختار ألس كان كم معنا أنا أذكر على السنة أو ها إن أي سومال إن بطلان إن يكون قصرتي فدرالك أو ما مولانا كلا يو فائدة بتان أو كفوت هذا لقد سي لكن سؤال شيء تأسوا أيوة هم حا أنا هدي بفكر كاس أوجر مركهرة أو إلا أنت إيش كفكر هايين محيو سمي وعين إن إيش كحرتان إنتان وهذا إنه يقول قرتو من حتى مكاس لي ماذا كفرتو لي ماذا تنا بعد وحاوي حد ما مولانا بدنا هذا سوديس ما يوم مركه هذا لقى في رش ما مرك خاتم استيد أول استيد هذا درتان لفتي قرشه اللي جرو وحكي أوجر ما مولانا هذا لسان أو حجر لين على كدن سن لنا على آدو لسان أو أي كمدين هدرتان حاكمين هذا كفر قبل العمل قبل كشبه الله هذا عمل وحاول إسكدون سيا ما أمرك وحاول إسكفر ليا باي بكل يوم حالها لواز قبل أبدين هاي هذا هي لنا عمل أكمل هو كل بنا أيضا وما أمرك وحاول إسكجوا جوه وإسكجوا هو محلها وح بطلع لقى مقبتو وحاكمين الجبل أنا كمدا وما أمرك جدا الإسكي اللي بي أو ذاتك رجع جدو دولة فرنا كان واحد بنا كمل هلان جيب تيكر وهذا وجب لنا مامور السنة ومشى كلام رايان واللوجي هاي أنت سنة هذا السنين شو بدي الحين وإحنا قد قبلنا أو يجوا يعني إنك استشاب يجوا لك مامور سكجير لك وحنا كوا ذا مامور لا ذي صوت لكن أنا سأقول حتى دولة الفدرة كان مسمين كرتا إن لا حتى ليست مامور لاس قبل الله سجاري واحدة قبل الدولة الحين مامور يسوع سيرتا وحنا الفدرة كان إيه وحنا وين وساس الاسكوب فيها إذا كان موقت مامور قبل دواي waxaa loo dhisay federaalka waxa uu maamulka la dadajiyay waay oo dadka la gaarsiiyo marka dii maamul goboleedkii oo gobol kamid maamulkiisa macnaheedu federaal gaarsiin waay maamulka gaarsiin waay oo dadka wada heshiisiin waay oo howlihii socon waayaan dawladda federaalka maxay u diidayay inay wixii maamusho goboladaas amal ay maamusho sibi waxaan hadartaan oo maamul balahay oo ama go'anay ama dawladda federaalka xirir ku jirnay waxa si ay u yaraataba dadkan isku qasbanaadaan koosta ka soo qaaday xaalada ee Jubaland inuu maanta soo xulayo lixdan dhawr xillo inuu soo xulayo madaxweynihii soo xulayo maamulki oo Kismaayo lagu soo xulayo by the way dadkaas oo la soo xulayo dadka gobolkaas jooga kamida mana mataan maamulkiina ma la doodi karaan waxaanu ma qabtaan gobolki geed waxa ma qabanayaan markay maxaa diiday markay maamulkaas amal doodi faraalka gacanta ku qabto hadda khaatumo waxay dhisneyd isku tashi gobol iyo dad macnaa oo deegaanka ah oo go'aan gaaray ay ku dhismatay meel fiican inay gaartaan dirtan horumarka day gaartay waa maamulo inta isnaayeen gaarin marka hadii la hadda kab shaqo heragida marka dawladda la xaalid maamulaysa si cadaalad ah leedahay maamulo hadduu xitaa markii soo korto hadii taala Jubaland ka mid maqayna waa la tartamayna Axmed Madobe iyo timkiisa oo la tartamayna dad aan dhahan dad oo meesha wax kula waxa way codad kula way laakiin taas muddo jiray marka oo meereenay culayskan hadda federaalka iyo dadkan macnaheedu maamul madaxdi maamul goboleedada iyo dawladda isku dhacay meereenay warlaba su'aal al-haji iyo ragga kale ugu jawaabi karo hayga jawaabano waan ka baxay maasantiin okay waxaad sameeyaa abd khaliif oo qaado raano abd khaliif si waxa uu garaadkan waa maasan yahay laakiin kaliya waxaan doonayaa inaan idin sheego ninkii hadda garaadku ka xishooday hadlayo waa reer laasqoray laasqor ina calanka Soomaaliland ba ka taagan 18 meeba looga dabaal degay waxaan oran lahaa waa isku filayay qoliyaha maxamuud salaamti laasqoray ka tari ayay ninkii hadda meesha ka helay okay ogu soconaya oo maadsantiin en abd khaliif ku soo wal malay maqliya walaal fahm waa lagu maqliya ku soo walaal soo okay waa xaqiiqinaya walaal waxaan ku bilaabaya oo su'aal wax ku maamada meelan rabi roobay ugu helay boqtay waxaan kala rabaa inaan suudiyo en maxaa sababay hadalka juuxa inuu saameyn inta la eeg ama sidii sabab juuxa in saameyntiisu sidaas la eegtay maxaa maxaa sababay karo oo keen karaya waa su'aal mudan in la isweydiiyo man lays oran kara waa nin xidiga oo aragti sare leh oo aragti hoggaamineed leh en laakiin Soomaalidu ka faa'iideysanayn man lays oran kara hadalka uu markuu hadlaahay waa run runtuna waa wax kaliya oo bini'aadamka dhibta weey hadii maanta aan isu mujaamaleyno mana kala xanaaqayno mana is dhibsanayno mana dagaalayno mana maaragtay codadna isuma qaadayno laakiin hadii midkeen uu wax runa sheego oo mid kala taabanaya haday runtahay wala dhibsanaya dagaal baa meesha wala lug kala tagay marka mid kale markaan leeyahay meelan rabi roomay ugu heel markaan leeyahay ilaashalay intaas oo goor baa la sharaxay hadalkaan wuxuu
شلك كليه مو اورن درات كليه مو اورن طبعا فيديو بو كشاق ارق هذا الله هذا الله هو صدح لا فكره دود با سوماليه يالي الى مالنكي اي دون كوب دي سغاشي مركي دونتي الى مانت صدح داس فكره دود باتا فكره افراد او ان كاهين ارسنال لما ايمان الى حد اني جبت واخو غرانيسان انتنا وحان فيليا الى الى كوب دي سغاشي جوجنو اقلي لهين يو اس سي مركي حمر قبصتي ماشي اي دولت كو دواقي لهي oran lahay qofalo meeshaad u shaqatay waxay ku duushay kismaayo bay dabo gedo aan hadii alla ku idmayo meesha lagu joojiyay oo lagu hakiyay waana marag mudonta aan malaynaya wixii aan maarta la wada garanayo way la suqri kara meesha lagu joojiyay gaalkacyay ahay gaalkacyay qabsadeen waana laga saaray meeshaas ay ku jabeen markii dadka kismaayo waa laga saaray bay dabo akhirka waa laga saaray laakiin maxay raadinayeen dawlad sentraala bay raadinayeen aydid wuxuu isugu keenay magaalada Wasil 90 agaf agaf isugu keenay wuxuu rabay laamiga inuu xeebta mariyo oo baabuurta aday ka galaan kaga saaro oo garow kor kaga yimaad saas u doonayay moqta meesha marka lagu jabiyay 390kii galkacay ahay wuxuu raadinayay central buu raadinayay Somaliland maalinkaas buray ku shireen waagaas 390kii waxaan ku dhawaaqeen goon u goosad centerkeeduna Hargeysa ahaa Puntland 8 sano markay wax raadinayso Soomaaliya isku soo celin way bay ku dhawaaqday maamul inay tahay federaalna maamulkaas yahay ayaduna isku dhisto Soomaaliya ay raadiso saddexdaas fikradood buu ninkaan sheegay uma jeedo SSC deegaan uma jeedo cid gaar uma jeedo waxa kale oo marag madoonta ah markaan dawladdi arta la soo dhisa Kismaayo siyaasada USC ba ka shaqeynaysa oo isbahaysiga dooxada jub waxay ahaayeen siyaasadu bay dabo waxa ka shaqeynaysa waxa haysta ciddidi SR ba haysta qoladii haysta Marjees ba wakiil wa ah marka siyaasada centralka ah bay wateen hadda markii la isugu tagay meesha la yiraahdo Eldoret la isugu tagayna waxa yiraahdeen siyaasada central aan rabno Abdullahi Subuuxi yiri central ma rabtaan caasimada Wareejiya markaas yiraahdeen ma caasimada oo haysanayna federaalkan qaadanayna taas ba keentay ragii joogay ba qiri kara qofaan joogindii aanu ma garanayo qofaan xogta raadinna ma garanayo en waxayna islaahayeen markii xamar la isugu noqdo dawladda xamar tag ad ku kufisaan centralka ad ku celisaan bay islaahayeen markii ninkan wuxuu ka hadlay saddexda fikradood buu ka hadlay laakiin waxaan qirayaa hadalkiisu inuu saameyn leeyahay saameyntan waxa ka garanaysa saddex maalmood baa la hadalaya oo dadkii ay ka bay maartay hadalaya laakiin su'aasha aan dadkan weydiinaya waxa weey haday waxa la laha Jubaland bay ka soo horjeedeen xaqii ka soo on the contrary Jubaland sideedii Puntland qayb ka qaday waxa islaahay laba maamulo midkan Puntland iyo mid xagga ah oo beesha soo leedahay ee daada ka bilaabtay ha samaysatay ilaahay way samaysay wax badan baa kaga baxay en saameynta xamar in la soo yareeyay ay tahay faraad federaalkana la xoojiyo marka idinku meeshii su'aashaan dadka weydiinaya waxay tahay meeshii idinku Puntland aad isha saari lahaydeen iyo hadal ay tiri iyo hadalka fasiraad laga bixin lahaa ileen caawa maqlahaydo kuwa Jubaland ogaadeen kuwa hadlay raisis uu hadlayn qolool buu hadasho intuba iyo xitaa xamar iyo dadan maartay arimahan ee ayna qusayn intuba waa ka hadleen iyagoo hadalka laysu marxabeynaya ama laysu jeebinayo reconfreedkan ka barta jeebiske waxa weeye idinku dadkiilan kale too daaroodka Puntland federaalkaan ay keentay hadii lagu liibaani waa fikraday keentay filillaahi xamdu hadii aydan doonaynin fikrad kale oo baar leel maad keentaan kuma qasbanin inaan xamar ku raacdan kuma qasbanin inaad Hargeysa ku raacdan laakiin fikrad kaleeto oo xitaa Puntland aad ku qalqaalin kartaan ama mid idin gaar ah ayaduna taasay qaadatay xamar rasaasi qabtay Hargeysa rasaasi qabtay inteena kale oo daaroodka maad la timaadaan su'aashaas ay weydiinayaan Puntland iyo waxeeda iyo waxay raadinayso xukunkan waxa soo haray waxaan ku soo gabeeyay xukunka waxa la raadinayaa xukun ma waxa la raadinayaa waa nidaam iseeska nidaam in loo dhigo aan khaladaad keenin aan barika maali sidii waagii oo kala xamar inta la dhiso saddex sano kadib lagu kala cararin nidaam lagu kala nabad galo oo dadku dhaqaaluhu ku wada dhismo oo hadii xamar lagu kala cararaan dalka isaga lagu kala cararin taas way mid dambinta la raadinaysa balidinku mid aad raadinaysan sheegay taa xaqi iska deesaan waa ka baxay waa idin soo celiyo walaal tani axmed maasax uu ka baxay abdu khalif yaa ku marka umalayn maayada in inagoo space ka joogna hadalkiisa ayay toostoosin karno ficna toostoosin karno hadalkiisa buu yiri isna u dhah midna oga juxa horta de maamisay horta isagu federaal juxa federaal maamisay juxa wuxuu aaminsan yahay federaal buu aaminsan yahay waa wuxuu cad oo ku doodo oo soo bandhigo inta badan ka hadlo isagu kan federaal baa shakhsi uu aaminsan waliba wuxuu ka sii aaminsan yahay federaalka xataa waxa nuclear option la loo budlaan go'i karto haday u baahato taas waa maadiida u goonida asaasi marka laga hadlayo ma garad
marka waxa la falanqeynayaana waa hadalkiisii laakiin budlaan de federaalkan inay qayb ka ahayd inay ka soo shaqeysay in dastuurka lagu qoray garowtu qalkac iyo halka lagu soo gabagabeeyay de taas cidiidano maanta dafiras oo dhinay greenisa ma jirto yaani waxa weeye federaalkana Soomaaliya dhanba hadda ah oo eg marka la leeyahay meesha la isku haysta waxay tahay mabaadiida federaalka ah de mabaadii budlaan qura ku kooban maaha waa mabaadii Soomaaliya dhan ka shaqeynaysa oo hadda ninka Jubaland jooga dad baa kaga dhintay inuu state kan dhiso uu dagaalamay dabcan oo waa ogeyd waqtigii Jubaland la dhisay dad baa u dhintay Jubaland la dhiso oo khasab bay ku timid iyadoo la hortaagay loo leeyahay suurtagal ma aha baa la dhisay xoog lagu dhisa marka hadii maanta la yiraahdo ma aaminsana dadkaas federaal ma aaminsana way iska ciyaarayeen oo been bay sheegayaan oo yacni budlaan qura laga aaminsan federaal dadkaas dad warkood wax gal ma aha wax ma aaminsana dabcan ma samaynayso macnaha marka waxa weeye federaal waddanku wuu yahay laakiin waa lagu kala qaybsan waa la qaadan karaa oo dad Soomaaliyeed oo badan baa ka soo horjeedo diidan dad badan oo taageersana way jiraan waa la oran karaa laakiin wax deegaan qura ku kooban maaha federaalku kulley yani waanade eeg Soomaali waa laga shaqeynayaabo maamula la dhisay dad baa jira reconfur galbeed baa joogo ilaa sidaa daraan sheegay ilaa lixdankii aaminsanaa federaalkan haddii laga hadlayo dad Soomaali oo federaal aaminsan waliba iyagu qaabkan Soomaalida hadda ay u dhigtay ah qabiilka bay aaminsanayeen oo ethnic federalism wax la dhahay aaminsanayeen in qabiil qabiil dadku federaal u noqdaan bay aaminsanayeen ilaa haddana way qabaan marka hadii la yiraahdo hadalkoodu wax tarma leh oo yacni waxa ma aaminsanayo iyagu iyo xamar bay ku gobacay kulay dadka Cabdi Khaliif ma qabo inay saatay waxaan siinayaa ninka la yiraahdo Warsamiyo Cabdullaahi isku xajista inuu ana soo kooban iyo Cabdullaahi Cabdi Ducaalan Cabaar buu sugayay iyo Saada Limyo degay iyo Masran Cabaar bay sugayeen ku soo cal Warsamo Wanaar war waad mahadsantihiin aad baan salaamaya adiga Axmed Faarax ba horta waa la maqlayaa war maqlayaa dabcan waa la maqlayaa fariin waa mahadsantihiin Cabaar Radoodo waa la soo xajiyay doodan meel badan dabeel baa leeyahay socotay meel badan bay soo martay wax badan baa laga hadlay waxaase uu garanaysaa asal u ahayd ciwaanka korin oo saaran oo Soomaaliya saddexda khaanadood ee la kala geliyay horta waxaad moodaa marka doodan garabtan dhigaysay waxa la badan maskaxda ku soo dhacayo deela hadaba federalismki iyo centralismki iyo systemyada aynu qaadanay oo dhan waxba ma taqaanaa aysan inoo shaqeynin ilaa hadda meel salka la dhigay wala la yahay baa ka muuqata si kale marka loo eegana waxa soo xasuusanaysaa nidaamkii markii burburku dhacay qabki habki qabi u sameysnaayeen jamhuuriyaduhu inuu ka dhaxmaartay waa ka dhaadhasan kartaa nidaamkan hadda uu juuxa ka sanqariyay ah maxaan ku sheegaa saddexda qaybood laakiin haddii ku soo dhawaado say dad horeba sheegeen arintan waxa asal u ah horta kow door principle oo hadda aan la isticmaalo federalism ka ahaato ama 4.5 ka ahaato ama qabiilooyinka ha ahaate wax allaalamid ku fadhiya ma leh waxaadna moodaa arinta ah ma aragtay hadda inba waxaan maqalay bariyahan dambe oo leeyahay marka qolada goonagooska laga hadlayo package Soomaaliland loo jiray waxba kama jiraan tusaale ahaan dadka hadda dad badan hadda halkan jooga u badan reer SSC iyo reer Awdal iyo reer Maakhiri baashi uu reer umay ku soo hadhay marka arinta in gobol Soomaaliya qayb ka mid ah la isku duuduubo horta arin Soomaaliya ka shaqeysa maaha technically ma kama wa shaqeysa waa adag tahay waxaad moodaa hadda arintan dambe bariyahan dambe aanu qaadanayo in walba nimba ciisanti ciil gaay noqoto cid walba intee soo maamusho inuu wuxuu isugun nibaadno inay ka maaragtay in dalga shacaynaba ka biyo inay ka macna badan tahay ama ugu eegtaa mid shaqeynaysa laakiin tan saddexda fikradoodii dhinaca laala dhinacaaski eegtidba maaragtay wuxuu waxa fiican xitaa marka inkastoo arrinta ilaa dhowrka cashi la soo celceliyay inuu wax meerid leeyahay ama meel ma taqaanaa uu wax macno uu sameynaya marka arrintani nidaam saasi hadda ma jiro horena uma jiri jirin demografiga dadka markaad eegtidna cisaan u qaabaysan ma jirto marka anigu waxaan aaminsanahay sida ay qolada SNM ay maamulka goonagoosaska ugu madax duuban tahay maamulka Puntland qudhiisa qolo SSDF oo haysta jirooyin ugu dhow ideology waxay duuduliyaan iyo waxyaalo saas oo kale ay jiraan waa laga yaabaa fakarka noocan inuu qayb ka yahay laakiin fakar kullaba uma arkayo anigu macna weyn soo korinay mise shaqeynaya inuu yahay sababtuna waxa weeye sababaha sadan sheegay dad badan hore aad uga soo hadleen oo hadda meel uu magaraasaa nidaam kaga kamiyaan ba jirin hadaan ku sii socdo oo weliba hadda arintan waxaa sheegay in kaliya juxu oo isagu ah wasiir ka tirsan Puntland run ahaantii Puntland iyada hadda waxaad moodaa arintan federalismka meesha kaga jirtana weyn ogeyn haddana federalismkiyadu ku shaqeyn la yahay
oo maxaan ku sheegay in duwarna meeshii dawladda dhexay ma qolad aan xamri kale taagan yihiin garowe marka Puntland intii federaalkii ay u soo intaas oo tacab galisay oran jir hooyada federaalkana ku faan waa ku faan jireen intu u shaqeyn way inay raan from scratch hadda aan balse kale u noqono oo qaaban laba garan formula intii waxyaali kasto lagu dhaqmay mid kamid aan waafaqsaneen haddana taa lagu eego dayay u sheegayaan you know when the audience has still shakes marka anigu waxaan ila muuqataa essence of it inuu yahay waxa ku dhex jira halkaas waxa weli dadban real essence ina ma taqaan arinta uu soo qaadanayo inay Puntland markii ay dhinci federaalkii halkaas ay wax badan magaranaysay aysan sidee rabeen uga soconin in federalismki weyn iska shaqeeyo magaranaysan maamul goboladiyo fara badan oo koonfurta ka jira ay hadda saanta la saqaday dawladda hore u socoto waxa la badan ay socdeeno hadda moodixda qoladii argixiseen la soo afjari doono inay hadda iyaga u noqotay een waxa la yiraahdaa difensiga heli karaan kaliya gooni goosatadii inay garab ka raadsadaan oo marka gooni goosatadii oo garab u taagan iyo Puntland konfurdan isku duuduubayaan ay yiraahaan bal qaab nooc ah soo kala ah kaasuna marka ma aha mid ma taqaanay waaqiciga waafaqaya iyo si kasto kale ay wuxu jiraan marka dad badan oo gacmaha taagayaan arkayaa Axmed waa in soo gaabinaya arintaasi dhinac kasto laga eego arin soconaysana ma aha in la intaatay gareeyeen xataa ilaa muuqato oo ma aragtay waa fakar iska madhalayso oo am garanaysay hayro ciiska kala muleel bulu eegay waalid Saudi taana waa waxaan u maleeynaa ma waxaad siisaa Saadaali iyo Abdullahi isku xigta Saadaali oo raisii waa anaga Abdullahi baa soo reeyay laakiin ma ana horeeyay waan baxay because Abdul Khalif baan u dagtay dadka ah ilaahay ninka Saadaali horeeyay ara ka horeeyay waxaad leedahay in raali noqonaa daro uu qaado waa ognahay ninkani waa dagaaliyahan weyn yahayna ciide oo soo dhawow Saadaali Saadaali siha Abdullahi horta anaba ka horay ka xaq hoos ba joogtay markaan kor joogay marka Abd Khalif baan maqli waayay markaasan hoos ku dijiisay aanu maqla Abd Khalif codkiisa marka horta waa idin salaamay een salaanka baadi qotoniyo aniga xalayna waa sheegay een meelo badan waa ka sheegay horta hadalka juxa hadda sida uu u dhigay Cali Warsan hadii hadalkiisa loo fasiro dad badan ay u fasireen khald buu noqonayaa laakiin hadalka juxa sida uu